ويهي عاد ياد باني سلامنا وسلامتين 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 عاد ياد باني سلامنا ملكستو اتشوكتان هذا بعد الزلان كذب عاد ياد باني كم هاد علينا وادنا كم هاد سنتهين لقيسي قلنا قيمها فبضن وقت كوفي عن هذه يد بينكم هاد علينا هذا بعد الزلان كذب ان هل كاي مريان حق مريان دور شوينك ان دور شوينك وحي مريان ان واتين سكوغين ان نواقيد لغو دواقو ما انت ايكو اكتهاي دور شدي سومالي لان سيكس تبها هاتي واتان كوري guul darrada qofku markuu Soomaaligu uu guul daraysto meel kasta ha joogo magac kasta ha yeesho qaab kastana ha ugu dhawaaqo wuxuu yahay laakiin marna ma ogola guul darrada dadku dhan baa diida guul darrada laakiin Soomaalidu aad baa ugu jilcisantahay inay tiraado waa laga guuleystay siyaabo badan bay ku iman kartaa in laga guuleysto waxay ku iman kartaa in lagu musuqmaasuqo waxay ku iman kartaa in xoogaa ay ku yara marta doorashooyinka in lagu xeeladeeyo waxay ku iman kartaa in laga lacag bato laga laalush bato waxay ku iman kartaa in si habsamiya lagaga raayo laakiin doorasho sideedaba kuma dhacdo si xaq ah oo xalaal ah oo boqolkiiba boqol la oran karo doorasho ayaa dhacday qofka marka dooranaya ama la dooranayo number one de qabiil buu kugu doortay maxaq baa mise waa xaq darro waa xaq darro qof maanta halkaas soo istaagi oo igu yiri war reerkaas saanahay inaad reerkaabaanahay sidaa igu dooro maxaq baa mise waa xaq darro waayo ninkii kalma dhigaysan baan kus waxaan ugu diiday qabyaalad baan ugu diiday oo waxaan idhi inay hebel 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 fulan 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 ma dooran karo bikasu weyna fulan fulan marka markii horeba xaq darro ay ahayd qaabka loo kambeyn gareynayay waa iska ogeyn waxa iska ahayd qaab qabiil marka isaynu wada ogsoonahay maanta ciiro gudoomiyaha mucaaradka mise muxaafidkeena labada waa kala garan waaya ka muxaafidka iyo ka mucaaradka kulmiye iyo iyo laftiyada iyo wadani iyo dhinac bay adiga hal dhinac waxaa ah kulmiye waxa weeye wuxuu la socdaa wucud ucud iyo kulmiye waa hal maxaafid iyo hal mucaarad weeyoon oo ah wadani haddaba wadani waxay sheegeen dad dhintay goormay dhinteen ma markay foodeen kadib bay dhinteen qofku waa dhiman kara naftu meel ma jirto waxay inoo sheegeen in uu dad dhintay ma foodeen of course imisa kasoo wareegtay waxaa kasoo wareegtay laba wiig baa kasoo wareegtay labada weeg imise qof baa dhiman kara bikulat waa dad aad u fara badan waxaa weeye dad badan dee waqtigooda galay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ayaa dhiman kara ma xilligii ay foodeen bay dhinteen mise ka hor bay dhinteen hadday ka hor dhinteen qaabka yaa siiyey kaadhadkaasiyay ku heleen siday ku foodeen siday meesha ku yimaadeen questionkaas ciro inooma faahfaahin laakiin wuxuu yihi dad dhintay ayaa waxaan u fahmay dadkaa dhintay uu sheegayo imay dhinteen markii ay foodeen kadib marka in laga saaro weye hadda isuu sheegayo si loo ogaado dad aada u daayar ayaa fooday dadka aadka u daayar waxaa lagu qiyaasay ilaa laba boqol iyo konton ciyaal oo yaryar wax saa u badan maahayn inta laga horeeya cirana waa konton kun wey hadda ogaada wuxuu kaloo inoo sheegay ciro in kun iyo laba boqol oo meelood oo laga codeeyey intaba dadkii uu meesha geystay ama goob joogayaasha u ahaa in aanay shaqadoodii kasoo bixin ma dembiga maxa iskale kulmiyaha iskale mise waxa iskale wadani wadani waa iskale haddii shaqadoodu kasoo bixin shaqadoodu waxay ahayd imay eegaan imay ogaadaan waxa meesha ka socda imay soo gudbiyaan bay ahayd laakiin waxa weeyaan waana la eegay okay marka maxamuud nuur isaga laftiisu wuxuu gudbiyey in
waarsigis oo qaybta iyada maanta ilaa berita soo baxaysa maxkamadda iyada laftigeedu magaaladana iyo isaga iyo bal waxaan ooyagaynaa dadkii aynu isha ku haynay maalmahan oo dhan oo lala foodayo waarsigis oo kale waxaa isku haystay cabdi warsame iyo weli aan ahayn maxkamad iskula jira marka isaga laftiisu maxamed nuur isaga laftiisu wuxuu yidhi dad ayaa meelo kale ka yimi oo ku fooday guryo aanay lahayn ninka la yidhaha cirena wuxuu yidhi dad dhintay ayaa fooday markaasay isugu ekaan karaan labadaas eeg soomaalidu eeg dhibaatooyinka leeda waa kaasa eeg waxa weeye waxaan aanay u hayn waxa weeye ma caddayn karaan ciro ma caddayn karo dadkan goortay dhinteen shahaadadii dhimashada ma hayo wakhtigeedii ma hayo haddaan weydino war ciroy waa weydiiye war ciroy baan idhi waxaan leedahay dadku waa dhinteen ma haysaa caddaanteedii dadku xilligaa koor iyo kadib imay dhinteen way caddayn waay maxamuud nuurna waa la hadlo waxaan idhi maxamuud nuurow dadkan imay guryaha kiraysteen oo iyagu dee dadku guryaha waa kiraystaa soddon casho koor bay kiraystaan imay ku jiraan iyo imaanay ku jirin iyo iyagu imay kiraysteen iyo imay soo degaan see ku caddayn karaan isna way caddayn waay soomaalidu waxaana caddayn bay ku doodaan mugta caddaynteeda aanay ahayn bay ku doodaan marka soomaalidu sideedaba waxa weeyaan waa dad madax adag oo tulla ayay ah dadkii kale iyaga laftigoodu dhibaatada jirta ma taqaanaa labada dhinac markaan eegay dadkii kale waxaa ka dhaadhici reerkii kale reerkaasa inka ra reerba u arkayaan ma arkayaan xisbi jiraa inuu ka raayay oo ka food batay oo la tiriyey oo laga raayay iyagu waxay taagan yihiin war reer hebel siduu nooga rayn karaa tulla ayay yaa tolay bay taagan yihiin waa reer wixii mugta reer buu isuma diri annaga reerkii kale aana ka dhaadhacayn oo dee wuxuula ciro ciro shan jeer buu hadlay ilaa shalato mar wuxuu yidhi waa ku qaadacsanahay in warkii oo waan inii soo gudbinaynaa cajilada kaajaajaadu ku hadlay uu leeyahay anigu sidaydaba waa ku kalsoonahay doorasho hadday dhacdo doorasho xalaala marka doorashada xalaasha ugu sheegayaan garan waayo doorashada xalaashaahi ma marka lagaa helay imaa didiidba marka lagaa tiro batay imaa didiidba ma xalaashu maxa weeyeen imaa wakhtiga aad hadba sii dheeraysid oo tiraa tullaaya reerkaygu reerkaas iyo tullaaya reerkaygu reerkaa kamaba badin karaan miya mise waxa weeyaan commission ayaa meesha haya tirada ay marka ama ha qiyaameen ama ha ku marto ama yaana ku marina ay garteenba war taasaanu kala garan weyna anagu soomaalida tani waa ku wareerinayaan soomaalidu siyeeda marka hore qabiil ahaan ku foodaa magaaladaanu joogno been inii sheegi maayo wallaah nin weliba tolki iyo reerkiisu soo kaxaysanaya dhibaatada jirta markuu reerkii soo kaxaysto oo yidhaahda ina dagaal geliya aynu dagaalanno aynu samayno aynu samayno doorasho reerkii kalena sidoo kale wuxuu leeya aynu doorasho samayno reerkii kama dhaadhici karo war reerkaasaa kaa raayay hadday bal dhigayso reerkaasaa kaa raayay reerka kale hadda kama dhaadhici karto abtiyaasha abaryonis kama dhaadhici karto dee habar awal waa kaa raayo waayo waxay lacag badan bay geliyeen kharash badan bay geliyeen wakhti badan bay geliyeen dad badan oo qurux badan oo aad u badan baa usoo baxay sool bay tagaan waa loo soo baxa aad baa loogu dabaaldegaa soomaaliyana waa iska garaysaa hilibku waa iska cidhiidh qaadku waa iska cidhiidh soo bixitaanka waxyaalo badan baa ku jira maalintaa waa iska qadaynaysaa waa iska cunaysaa lama qiyaasi karo dadka kuu soo baxay soomaaliya ma qiyaasi karta hadda anigu waa u sheegaan ciro ciro waxaan ku yidhi abti dhegeyso aan isdhegeysano in la isdhegeystaa waa fiican tahay caqligal maaha wuxuu igu leeyahay dadka ii soo baxay xaggee aadeen dadkii ila dad baa ii soo baxaya magaalo kasta waa buuxdiyey xaggee dadkii aadeen de waxaani dadkaa dhintay bay ku jireen baani dadka aad sheegto aad leeda waa dhinteen bay ku jiraan dadkii manaa garanayn meelay aadeen dadku iska soo baxayeen marka kuma xisaabtami kartid dad badan baa ii soo baxay oo ii yimi oo magaalo kasta iigu yimi oo waraynaya ma dhici karto dadku siyaabo badan bay kugu soo bixi karaan waxay kugu soo bixi karaan nin xiran baa ta ima xiraantaada eegaan hadalkaaga imay cajabiyo in ay bal eegaan waxaad haysid bal wakhti imay xoogaa ku dilaan waxyaalo badan bay kugu soo bixi karaan ciroy kuguma soo bixi karaan dadkan hadda ciro waxyaalaha badan uu ku doodayo waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay dadkii aaway ii soo baxaya aniga dadkii meel kasta markaan tago
ordaya xagee ka baxay dadkii aan markaan wadada maray aan mari kari waayay ciriir xagee aadeen ma balaaya ku dhacday xagee aadeen mana garanayna ma wax ku dhacay hadaba anigu waxaan ka yaabanahay dadka komishinka doorashooyinka jooga aad bay jilcsan yihiin waxa loo dhiibtay waa doorasho waa tirin iyo inay sheegaan oo caddeeyaan oo si sax u caddeeyaan qofkii raayay intay soo istaagaan yidhaahdaan laakiin maantoo dhanba qof baa la qancin soomaaliya lama qancin karo anaa hadda kuu sheegaya soomaaliya waxay la degi weyday oo 24 years ilaa 30 years ay la soo taagan tahay waa reer qancin waa shaqsi qancin waa qof qancin oo maanta maalinkasta kasii daraysa waa dhibaatadaas wey halkanaanu joognay la yimaadeen maraykan bay la yimaadeen in la qanciyo qof maxamed nuur baan wacay waxaan saaxiib waxaad ku doodaysaa maxamed nuurow cabdi wasame waa kaa raayay maxaad doodaad u tahay wuxuu yidhi reer fulan fulaan oo ilma fulan fulaana 250 bay kaaga raayeen yeeli maayo buu yidhi 1000 waa kaaga raayeen waa qaadan karaa 2000 bay kaaga raayeen waa qaadan karaa 1250 ma qaadan karo wey maxaanu samaynaa baan idhi wuxuu ku leeyahay guryaha ha la tago ha la tiriyo qof kasta adreskiis ha la eego ha la ogaado inuu qofkaasi gurigaa degan yahay uu sax yahay manaa garanayna dee waqtiga iyo lacagta ayaan gelinaynaa ka daranay waa wareer kale mugti iyo dhib kale marka anigu waxaan ku talinayaa soomaaliya yaani dadkan ayna dhibin waxba inii soo faa'iidi mayso qabyaalad waxba inii faa'iidi mayso somaliland mar horena waa inii sheegay nabadeed ha ilaashato nabad fiican bay leedahay nabadiina ilaashada kii raayaa waa kii kale anugu waa tegey argiise waa tegey laascaanood waa tegey boorame waa tegey ceergaabo waa tegey meel kasta waa soo maray badhan waa tegey meel kasta waa soo maray budlaantaa waa tegey oo meel kasta waa soo maray wallaahi oo billaahi oo tollaa runtaan ii sheegayaa dadka masaakiinta oo dhimanaya 90% bay marayaan inta wax faa'iida waa in bayac mushtira oo inaadirkii meesha u xidhay iyo ninka xukunka haysta wasiirka markaa ah ama ah madaxweynaha ah inta kale waxa ma hesho gaajaa laysay meeshadii qaali baa laga dhigay waxa weeyaan adduunkii gurigii bal miyaad aragta guri yaroo la kala siisanayo 200,000 meel yaroo la kala siisanayo intaas eeg daalarka xitaa waxa maaha qadaad ku qadinaysa makasa lagu leeyay $20 $30 waa nafar qadaa waxaasoo dhan iyagaa saa ka dhigay iyaga macaashada halkaa geeyey marka maanta maxaa qabiil ugu dagaalamaysaa maxaa yaa reer hebel ugu dagaalamaysaa maxaad ugu dagaalamaysaa qofkaasaa tolkaya war tolma jiro anaa runta inii sheegayay wax la yidhaahdo tolma jiro jaranjaro laysku fuulo weeye jaranjarada qofku markuu dhammaysto kuma yaqaano magac baa ka helaysaa hebel hebel ba halkaa taagan oo reerkayga halkaa taagan xoogaa ku shaahi kartaa oo markaa shaaha cabaysidu fadhi kudirarka fadhididu xoogaa raggaagu iska celin kartaa laakiin wallaahi wabillaahi tallaahi maana wax kale ku taray wax kale kuma aha wasiiro wax ka faa'iiday waxba ka faa'iidi maysid marka waxaan ii sheegayaa soomaaliya iswareynina qabyaaladda iska daaya waxba ka faa'iidi maysaan gaajaa ina laysay waa ogtihiin meel kasta maceeshadiinu waa qaali gareeyeen meeshii ugu dambeeyey bay joogeen gobol gobol iyo degmaynii qaybiyeen maanta shalikii silaayo u doodaayey oo lahaayaa tolay uu dagaalamayey wuxuu joogay 10 sano joogay waxma ku siiyey waxma ka faa'iiday maxaad ka faa'iiday maxaad ka heshay waxa kama faa'iiday waxna kama helinaa cabdiweli ragga uu ooyaayey oo tolay lahaa oo qaylinaayey waxa kama helin waxna kama faa'iiday nin kastaba lacag buu soo samaystaa mashiinaa haystaan lacagadu bay samaystaan markaa ragga kala saaraan in leeyahay wax ku kala saartaan war haddii commissionka yidhi waa lagaa bediyey aradaro iska yaal dhaniyo ana wareerine awalba waxba nama tarteene maxaana tari lahayd maxaad noo faa'iidin lahayd maxaanu kaa faa'iidi lahayd horta maanta suuqa cuntada la fadhida oo ciyaalkeedu jaamacad laayihiin oo iskuul laayihiin oo maanta buramber iyo yatola iyo suuqa marjiya odaga miskiinka oo aan qadaynayn oo ku dhaaranaya reer hebel haddaan itaaga uma maqasheen telefoon bay soo galay warkayga markaa waa cad yahay cirana waa wacaya mar labaad baan wacaya dhowr jeer baan wacay haddana waa wacaya waana u sheegay runtana wuu sheegay haddana wuu sheegayaa cirna dhibaatadiisu wuxuu ku leeyahay qof kale ayaa haddana leh
warma reerkii kugu baaba'ay oo reer fulan fulan ahaa oo aynu ka soo jeednay baa waxaa leedahay hadda waxaan u tanaasulayaa adeer ama naga nayeel amase isagiiba waxa weeye maaha qofkii oo dad kala waalayo wareerinaya. Marka dadku iswareerinayaan kow dhaha waana la iswaalayaa laba dhaha, markaa ka mid noqonina hadday halka noqon lahayd, hadday xaggaan noqon lahayd, qofka qiimeeya eega yaa in ka saari kara baahidan badan, yaa in ka saari kara maciishadan wareertay, yaa in ka saari kara adduunkan isku dumay, u eega oo eegina yaa tola iyo qabiil hebel ma qabanay shalu qabtay iyo anagu reerkaygu intaa ma qaban, reerkaa muxuu ku taraya, magun baa ka faa'iidaayo intaas soo bixiyun, lacagun bay kugu soo dilacaan maalinta, walaahi lacag weydi banaanka kuu tuuraya, shin weydi. Markaasaa inagu kala kaxeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.